shirkadda soo saarta biyaha maaxda ee magaalada Burco ayaa wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer ku wareejisay biyo iyo timir ay ugu tala gashay dadka xanuunka shuban ku soo ritay. Waxaa ugu horeyn halkaa ka hadlay maamulka shirkadda maaxda oo faahfaahiyey deeqdan ay ka qayb qaadanayaan la tacaalida xanuunka shubanka. Maanta runtii waa maalin aanu maxay tahay u soo qalab qaadanay inaanu halkan maxay tahay cusbitaalka dadka jiifa ee xanuunsanaya aanu waxaanu tari karno tarno 200 maxay tahay biya ah iyo timirtaas ayaanu garanay maxay tahay maanta inaanu geyno. Waxa weeyaan runtii dowladu ogtiina wadankeena dhibaato ka dhacday, dhibaato abaareed ba ka dhacday markii hore, haddana waa tan dhibaato xanuun ka dhacay. Waxay noqotay in la iskaalmeeyo, in wax la istaro. Maanta aanu halkan ku wareejinayno deeq biyo iyo timir isugu jirta, waanu ku wareejinayno isuduwaha dhakhtarka weyne ama gobolka Togdheer. Deeqdaas aanu ugu talagalnay dadka xanuunsanaya sida ama dhakhtarka jiifa ama jeelka jiifa ama hadii laba kuurayay dee uu isuduwaha ama uu yahay doktorka uu yahay. Marka waxaanu leenahay isuduwe deeqdaasaan ku sidnaa waa 200 kartoon oo biyaa iyo 70 kartoon oo timira. Waxaana maartay kusoo deeqday warshadda maaxda oo ugu talagashay inay maaragtay kaga qayb qaadato dadkaasi xanuunsanaya ama maaragtay dadka jiifa inay arrimaha biyaha la siiyo si biyo nadiif ah u helaan ama afur u helaan wixii dad ee ag jooga. Abwaan Hore Walanwal iyo Chief Aqil Xasan Xaaji Maxamed Dhuuxyare iyo isuduwaha caafimaadka gobolka Togdheer Dr. Yuusuf Dirir ayaa u mahadnaqay shirkadda soo saarta biyaha maaxda. Waanu u mahadnaqaynaa labada qayboodba, qaybta maaxda mulkilayaasha maaxda oo had iyo jeer u guntan ama u heelan siday u badbaadin lahaayeen dadkooda wixii awooddooda. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa shirkad aad ugu heelan oo u guntatay oo ku tala gashay oo 24 saacadood qayb kasta oo la soo qaado ka mid ah cid kastoo qaadan soo qaaday, cid kastoo baha soo qaaday, iyaga soo horumarin soo qaada. Qayb maaxdu waa qayb ka mid ah oo xagga hore kaga jirta kol iyo kolliba. Isuduwaana waanu ku wareejinaynaa gobolka Togdheer, iyagana waanu mahadnaqaynaa. Waa bini aadan deeq bixiyey oo aanu kusoo dhaweynayno leenay kana kordhiya siiya. Waxaan anigu uga ciil qabay had iyo jeer oo aan u mahadnaqaya wasaaradda caafimaadka gobolka Burco iyo isuduwaheedu aada u shaqeeyey iyo xanuunka magaalada ka booday oo aada iyo aada u dhib badnaa. Tanna waanu kusoo dhaweynaynaa, waanu ku wareejinaynaa. Soo dhawow Yuusuf. Aada iyo aad baan u mahadnaqaynaa shirkadda maaxda oo soo gaarsiisay dadka jiifa cusbitaalkan Burco ee xanuunsanaya. Ilaahay khayr ha ka siiyo, Ilaahay ha u barakeeyo oo waxay bixiyeen. Ilaahay iyagana ha siiyo inta xanuunsanaysaan caafimaad ha siiyo. Aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa. Waxaan u ducaynaynaa khaas ahaan Xaaji Axmed Xaaji Yuusuf. Waxaan leenahay waad dadaashay, waad noo shaqaysay, waad mahadsantay 100%. Shirkadana guud ahaan aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana mahadsan yihiin. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.